بسم الله الرحمن الرحيم. هي ورطة كنا نعيش ونكوى ونوكي ونغلق وشغلنا كي يوالا لانزنجري كي يوالا لانزنجري كي يهانا وحالا يدعي بيهي كي يهانا وحالا لكوبين سنجري نكي سلا لكوبين سنجري نكي سلا لكوبين سنجري ما انت انك ربي يوطن جوالكو نكي سلا لرنجي ما انت وغرار سوامالي ايو ربطو نكي سلا مغادي باتره كودع شوي وقلق كرنا وقلق سلا كودع نجري magaalada waa magaalada yaabtee ku caan baxday nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Waa magaalo qadiim ah oo qaali ah. Marka hore lamar dadaba waxaan kaloon aad iyo aad isu mahadcelinayaa waxaan isu mahadcelinayaa sida aad ka aragtay aad aad uga faqayd gasteen barnaambaxan laga soo horjooda dowlad madhee saxdee kenya dadkii aad awgeydeen oo annaga aan xiliyada gumaysigooda ayagoo aan baraka dalabka sii jirnay xiligeedna ma ahan afrika oo fara badan baa xoriyad soomaali ay siisay. Laakiin kenya waxa weeye waxay wado waxa weeye dadkii ay baabiinaysoo si kenyaasiga ah oo soomaalida ahaa nacaybkii qabtay wangaala dadku sida u gartay colaabta ayay qabtaa. Waa gumaysta xun, waa dad aad iyo aad u shakhsi xun, waa dad durusaan gelin. Kenya maxaa dhaadeen? Kenya maxaa dhaadeen? Madaxweynahooda maxaa dhaadeen? baarlamaankooda maxaa daaday? shacabkooda maxaa daaday? gurinta waxaan marka intaas horkaanin ku wadaasinaya waxa weeye maanta waxaan isleeyahay kenya gabdhaha naga ayaa ka cudud badan taawood badan. Waxaan aaminsan nahay in gabdhaha naga ay gaari karaan meel karta oo ka mid ah kenya. Waa doortiin kenya awooddeeda iyo tabartada soomaalida horay ugu mahmahda tabirbaasbaa ku jirto soomaali. Waxaan aaminsanahay inta aan hadda lahay haddaan aan aadno oo maanta madeera aad intaan aad uga hadaa waxaan aaminsanay inay maalin celinaysanaysa duwin baan filayaa. Sidaas awgeed waxaa idin sheegayaa ha la qaso ayagga, ha la xirto niyadda, ha la qaso kulli kenya. Qof aan oga dacwoonayna male, dhammaan waxaa ku jiran gabdhaha naga iyo dhalinyaradaa ku jiran waayahay. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa xildhibaankanagii hore xildhibaan cabdifatax nuur mataan. xildhibaanada shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer oo islaamay waxaan ku salaamay salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. anagu si adag aan ula hadla dowladda kenya, dowladda kenya waa isnaqaanaa. waxaa weeye inaysan dowlad ahaynna waxa weeye waa shacabka soomaaliyeed baa qiray. waa jabhad aan dowlad aan ahayn, madaxweyne aan lahayn, wasiire aan lahayn, xildhibaano aan lahayn, shacab aan lahayn. waxa weeye jabhadda kenya waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya qabka siyaasiinta soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda kenya inaan banaanbaxno, inaan hadalno. maanta ayaa noogu dambaysa saacadda laga bilaabo waa digaal digaal baan ila galaynaa. wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaasha, dhammaan saraakiisha ciidamada waxaa laga baaqayaa in waxa weeye saaxa laga bilaabo sigaal loo diyaar garoobo shacabka soomaaliyeed dhowrka jalo uma dulqaadan karta dhibaatada dowladda kenya ku haysa. waxaa weeye maalin walba in laga duxeeya, maalin walba in dadka naga lallaaya uma dulqaadan doonno.
dowladda Soomaaliyeed waxa lagu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaan leeyahay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo saacaddaas laga bilaabo dulqaadka waa ka dhammaaday. Saacaddaas laga bilaabo waxay halkaas hay'ada ka dhaca mas-uuliyaddeeda qaybta qaadi doonta ma maqalna. Waa in dhawaan degdeg laga bixiyaa. Waxa weeye ma uusan qaadan karna Kenya waxa ay ku samaynaysa dowladda caadiga. sida qoraha qalan oo aduun oo wasiirka walaalimina lagu dhibaateeyey meel ka mid ah gobolka Gedo. Waxaa sheegtay gudoomiyaha ururka haweenka haddii ay su-aalo lagu ahaan lahayd maanta waxay sheegtay in jawaabta laga bixiyay ay ahaan lahayd gacan. Marka waxaan aad idinku boorinayaa sida quruxda badan oo aad degmooyinka kale ood garanaysaan adoogoo horumarsan ka yihiin dhinaca fandaweynta iyo ka diidinta waxyaabaha qaybaha ka midka Soomaaliya ka dhaco. Hadda meesha ay dhibaatadaas ka dhacday waxaa ku sugan dad Soomaaliyeed sida maanta aad u soo baxdeen oo ma soo bixin. Waad ka dhiig badan tihiin dadka Soomaaliyeed oo la yaqaano waa degmada Luuq. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin wixii la dhihi lahaa oo kaga ku adaraa raggii iyo horey baabi kaya ha dhacdo waana meeshiiba ku nabadaysa haddii ilaahay yidhaahdo.
سلام يا شعبك قدو شعبك معنا اللوك نمبر سلام يا سيسو على المدى الوصول تحيان والعلى هذا اللينا ايو وصيدا معنا فاشح الله اللينا ايو وصيدا معنا متقر مسلم فقد الله اللينا ايو وصيدا معنا سيسو وصول تحيان بان سلام اينا معنا متقرنا وعيدوان اللي كنت عزيين ايا واحد اللي كنت عزيين اينا والعلى هذي انتي والله ايو سيدا الله اللي ايو وصيدا يكفو تشي وإذا تعطينا يا لكن تعطينا كذا بيتا ونسألنا كيا وأردقني أيا ونسألنا كيا ونقع عن قادينا ونسكد علينا وحيتهينا وطوسينا إن أنا بلالكنا وأنا معنا أبقى بنينا يدو لبناك يدو لكنا أيام معنا متغانا طوسينا أول حدنا ونسألنا ورعليال وحاوية كيا ورسد علينا ورؤوس عسلونا تبكى كل شيء سيدا قلبك وقال الله يقول لك كل شيء وحي كل شيء لك وحي كل شيء تاجي وحي كل شيء معنا نوع وحاوية وحنا الوين جيدين ورسد علينا وكا علينا شعب كنا علينا سابرنا بالله كيا دريس كعوبة سنة إلى كا علينا أيام معنا وأنا أقول لك أنا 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 أقول رسولك إن عليه الصلاة والسلام الله تبارك وتعالى كل متي حارد هالك أمرسه أو شعبك اللي حسوقه وحينو الجديين إن قالوا مستدعين إلهي تبارك وتعالى وثو الجديين هالكف أو مؤمن هبين لديباتيه إن دك مسلمين تبالك في الجوغان أي كتب ديان ويقعان قابل عبدالله دينة إسلام كوحي قبتا شكي وحي بنيسة تبيق النجا دلك النجا أي بنيسة تي وإن قصد استراتيج له أو إسلامي ما يكون جتكي يولد غالا لكن ما أنت كفتي أحضر ما أنت ميك كفتي أحضر دبك إسلام كي للاي بيا دا إسلامي مني سدعو عميسا إذا يوما ميك شعير بحولي هاي حدو قفك مالين جو أرسلين ونالو هذا لا بد أن يستجيب القدر وإن قدرت أرقلانا وإن نحن نبدع إلى هاي بأنه أنه أشيغن إلى أن كي يستدعي له dalayada ay istaagaan kiya la iska dhiciyo ayaa u rabaa waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya waa inay arbaha ay soo fargelisa dadka loo arkay dadka ninkii sheeganaya madaxweynaha Jubaland oo meesha iska fadhiyo ninkaas waxaan leenahay dadkii waa la laayay kiya rabay koobjoogta waa in la iska celiyaa waa kiya in la iska celiyaa waa kiya waa in la iska celiyaa madaxdu waa inay ka hadlaan oo kiya la iska celiyaa كي وين يسقليا وين الجياب فسنا هاي هاي وين مغريسان وحنا قدمن هو يقرب فجاجة هو وهاي من هذا يحارب الجبولية زوجك فسوا كاس وحارمنا مرحوين مرتع رمرة يهيونك يوريانك يا مامولكي يقول لي الله ينقر عن الجهات كذا نوجد بالمثال هذه أنا أقول هذا مسوق وقلك أنا وعرونا مركب أنا مركب وقال الله يبقى الحويري أنا كرب تاية أنا اسم قلوة مركب مركب سي جوبتو وعن ذي شيء قلنا دباسة كينيا يتوائي سوقبر Somalia. وحان نشيغي الله وقعد صرين الله عزيز كلا سوق البين داد خياغ الشعب كان دماء كلا قارسي كان يكمي لأنه وانا الله هذا الله كنجر بان الله هذا الله باغ بان قدرنا قرال الله مستمعين الله
madaxda iyadaa u samaystay waa lala hadlay waa diideen maalin walba inta baabuur soo qaataan oo reer maadi ayaa leenayaa xoolahoodina waa la doobayaa waana la dhamaynaya waxaan uma degano meel kastan joogta qaasatan dagooda ceelwa waxaan idin sheegaynaa garabkiinaa nahay dowladda soomaaliyeed baa waan u dirnay haddana waa u diraynaa keeya ha naga wareysto ha naga leexato dadka iyaga magdhowdooda haga siiso sida nidaamka ina soo marto hadday soo marin weydo waad maqlaysaan culimadii hooyooyinkii degmada luuq waad u jeeddaan madaxweynihii baa hadli doono waa jihaad wa jihaad jihaado soo dhaqaal hal hal qof iyo waxaan ku sawaynaynaa labaatan labaatan qof iyo boqol boqol waxaan samayn karnaa laakiin aniga waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waxa weeye dadka shacabka soomaaliyeed oo degan kenya waa dad aada u wanaagsan wadaniyiin ah soomaali ah waxa weeye darisu wanaaga la yaqaano wixii dowladdaas naga rabay dadkaas shacabka oo maanta nfd degan bay gashay oo walaalahood soo dhaweynaya waad ogeydeen hadda madaxaw sida dowladda markay tagtay oo la shaqeeyeen waad arkayseen iyagana waa u mahadcelinaynaa laakiin walaalaha annaga waxaan leenahay dowlad xun baad leedihiin dowladdiinna waa xun tahay dowladdiinna dadka walaalihiin bay dhammaynaysaa idinkuna sidaan oo kale inaad u bannaan baxdaan baan rabnaa sidaan oo kale u bannaan baxa waxaa la leenaya waa dadkiinnii waxay leenayaan dadkiinna weeye nimanka keeyaanka keeya ha dhacdo keeya ha dhacdo soomaali ha noolaato soomaali ha noolaato wadaniga dhabta ha noolaado madaxweynaha idin dhiga bismillaahi raxmaan raxiim marbar waxaan u mahadcelinaynaa subxaanahu watacaala marka labaad maamulka degmada luuq oo xalkadan quraxda badan qabtay ee banaanbaxa ah dhammaan saad ogtiinba maanta waxaa socday banaanbax guud ahaan gobolka jado dhan banaanbaxana waxaad ogtihiin dhibaato ka dhacday ceelwaaq in lagu banaanbaxaya waxaad ogtihiin dadkii in lagu geysiyey dhibaato aan caadi ahayn oo aada iyo aada u ballaaran waxaad ogtihiin waxaan wax hadda bilaabana inaysan ahayn baray hawo iyo ceelwaaq wixii ka socon jiray waad la socoteen dowladda aan leenahay markasta ana soo caawiso ciidamaha keenta ciidamo hore u keentay ciidankaada ku sugan waad ogtihiin darbi xaawa oo darbiga la dhisaayo joojiyey oo dadka baada laga qaadan jiray ka qaadan jirta joojiyey waa ciidan xoogga dadka soomaaliyeed wuxuu ku suganyahay degmada darbi xaawa xaguudda iyo luux waxayna ku socdaan hadii laraalka noqon inay tagaan aan rabnaa ceelwaaq halka meesha oo naga dhiman oo hadda dadka laga laynaya waa ceelwaaq waxaa dadka lagu leen jiray ceelwaaq iyo darbi xaawa daray xaawa hadda dhibaatadaangeed waa ku istaagtay ceelwaaqan hadda inshaa allahu tacaala waxaan qorsheynaynaa inay ciidamo tagaan siday ku tagi lahayeen baa la rabaa in la sameeya annaga saas halkaan imaashada aan isugu imaanay ma ahan inaan baryaysanna ma ahan inaan banaan iska banaanbaxnoon iska horodna waxaan tusaynaa dadka inaan wax iska celin karno maanta waxaan farin u dirayna kuya kuya waxaa taagan dadka soomaaliyeed gaalada soomaaliya laisugu jiraa uma soconno dadka soomaalida dadka soomaalida dadkaanay ka mid yihin waxyaal raba inay jihaad u diyaargaroobaan dadka kiya dhexdegan oo soomaalida dadka la laynayo oo masaakiinta ah oo jiray fiirsanayseen midia ka fiirsanayseen oo qorbi qaalka sida aragta lagu yeelay waa dad dadkan ka dhashay waa dad muslim ah ninka yeelayna waa nin gaal ahaa oo kiyaadka ah dadka la raba inay isku celiyaan waa dadka halkaan taagan dadka shabaab aan la dirirna ma oga laakiin kenya la dirirna waa ogelyin saas ma shabaabka dad carateen kenya gaala ayadaan digaaf nagu bilaawday diyaargarow waa la dirirayna kenya anaga inaan la dirirna maana rabin laakiin ayadaa dagaalka nagu bilaawday waxay dhibaatosadarkayseen nin bay shali meesha ku gashay saddex nina labaha ilaa waktigaas laakiin waxaa la xaqiijinaya inay dhinteen imanka ayadaha kenya waxaan u caddaynaynaa laga bilaabo maanta haddaan joogno waxay hore usoo gurtay dad fara badan usoo gashay waxay hore u gurtay biro badan oo hormuud ay leedahay oo ganacsi hoy burburisay oo dhowr jeer la dhisay waxay hore u laysay dad fara badan oo mar aanan ahayn oo laba ahayn oo ilaa toban jeer gaaraya laakiin kuwa hore haddii loo daay kuwaan looma daayn doona kenya laga bilaabo maanta haddaan joogno gobolka waa laga wada banaanbaxay ciidamada joogan oo waa heegan madheerena xabad laguma bilaabayo madheere dad soomaaliya haddagan oo anaga dhalamid ah masaakiin ah
عبد الله حيث بالله مدى أنت نيرو بقول إذا دي لأرى لك نوف أنت لانا وحالة من ترى واني تستوى جدا كي يوفا إيسا فلولو بري على عطاقة اسمه رويلا بري أكي يرون دير جرودان يروس بطر قاوة إلا هاينا بري أكور عيسار على الكربا وأنا أقول لك ee habadku bilaabay hadda keen habadku bilaabay isla daqiiqada gudaha habad markay bilaawdo waxa la galay saligeedo gashay way arag waxa uu ku soo farday waxa lana in habad bay ka soo dhacday gudaha tareysan taageerno farka ku raaysay sidii tagisan ugu naa bilaaw kumar ka dhawaad oo geeran gudaha la dhaxtana markay habad bilaawdo hadda ay ila bilaawdo habad oo maqlaysay ila biir garoodaar aan la karaba أنا يا رب العالمين سعدان سوريدا شيئا إنه هذا كم جرى والله سواء كان سوريدا شيئا كرما تك يصير ولا جرى شيئا هم حكمنا مسوريد ما كان شيئا إنه سبب حكمنا هو هذا ربعي هذا هذا شو هذا كي أسرع كذا شيئا دعا الله تنو على ربع إن شاء الله تعالى وان في أرض رولي وعرب نادولا رالك نقدنا ولا دعا لنا هنا تو في أرض رولان جرى شيئا هريسان جيف كرا حلا هلا هريسان دعا له في أرض رولان أنا قبل قبل أسعد في استشارة دمبي يسوي دمبي نومار كيسا هو أبنينا وديار جروبنا أدورا رالك نور الله ولكن كان شعب جيلا وشعب معاكو لنا الجوسيالة شيرو حيوغودا تنقلت وداكي سنقرون في الجومات بدا وحيش لنشي ولكن تشيرو وشعب اللي قرب استهدى مولي عينة الجوبر وديار فيها وحنسوبي هاي عينة روصي أنا وكلية إن شاء الله تعالى ورجعنا وقت لو أدينا رالك نقوله ما رفض الفرسان إلى دفع دماغ كلهم جلسنا وعدوا كارك كلهم جلسنا وعرنا إلى زيار جروران مسؤولية أنا هنا عيدا بقى أنا وقف بني نمت بسيء جدري لنقلنا أدينا رالك نقوله دفع أريد لا تبي جلسنا وعام رمى عنك أي دفع سجنا عنك أيضا نقصنا أدينا رالك نقوله إن شاء الله تعالى تعالى وسعيا وبرسان إذا رأيت أنا ما تقول ما أقول أنا صدق في يوم تكيني لا مقدرة تسعى وعيلة ولا زين وما أنا لها لكن حنقول ولا أنا هم ربنا بدعاس هذا إنه بدعاس فينا هذا بقوله وقوله وقير هذه لا رأيك ولا بقير قريبة وفنا بحسا وصور إن شاء الله تعالى إن شاء الله تعالى بما بحسا بقير قريبة وقير قريبة سلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل عام وأنتم بخير ابن Allah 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 Allah